بسم الله وكفى سلام الله عليكم مدن يالي مروين doorashadan Soomaaliya 2022 waa doorashada ugu qaalisan qaarada Afrika inta la og yahay dhaqaale fara badan ayaa lagu loolamaaya murashaxa mucaaradka ay wataan isla markaana aan la soo bandhigin waa mudane Xasan Cali Qayre sida aan live ku sheegnay oo in badan qoliyaha reer galbeedka ay la dhacsan yihiin isla markaana hadii dhaqaale ay noqoto ninka ku soo baxaya jagadaasi wuxuu noqonayaa dhanka lacagta mudane Xasan Cali Qayre waxaan rabaa in aan tilmaamo furaha doorashada Soomaaliya gobolka ugu muhiimsan waa gobolkan Mainland gaar ahaan magaalada Baydhabo xildhibaanada ugu badan ee maanta nidaamka 4.5 kuwa ku soo baxaya waa reer Mainland waxayna wataan ugu yaraan 80 xildhibaan kuwa ku dhow waana sababta keentay madaxweyne Mukhtar Roobo Cali Abu Mansuur madaxweynaha Mainland sababta loo soo afduubtay loo jajabiyey nidaamkii xornimada Mainland waxay ahayd in xildhibaanadaasi gacanta lagu dhigo sida muuqataana kooxda nabad iyo nolol ama murugo iyo macluul gacanta ayay ku dhigayaan maadaama doorashadan isherdin fara badan ay jirto dooda ugu badan ee taagan waxa weeye kuraasta afarta gudoomiye ee baarlamaan federaalka Soomaaliyeed mayga iyo maxaaga soo maray live ayaan ku sheegnay kuraastaasi sida la isugu haysto mar kale ayaan rabnaa inaan xoojino aan bidhaamino qaabka kuraastaasi ee professor maxamed sheekh cismaan jawaari ambassador maxamed mursal shariif xasan sheekh aadan iyo weliba mudane aadan maxamed nuur aadan madoobe la isugu dhagan yahay professor maxamed sheekh cismaan jawaari iyada oo farmaajo iyo lafta gareen ay xushmadeynayaan ixtiraam yarna ay siinayaan waxaa tiimka murugo iyo macluul farmaajo ay u garteen in senator la siiyo aqalka sare loo diro maxamed cismaan jawaari farmaajo wuxuu telefoon ku dhiftay mudane lafta gareen isla markaana wuxuu u sheegay in professor jawaari laga maarmin laakiin baarlamaanka hoose ama aqalka hoose inuu tagaana aanay ahayn u sheeg in senatorada uu ka mid noqdo taasoo lafta gareen markii uu la soo hor yimid mudane professor maxamed sheekh cismaan jawaari isagana uu ka biyo diiday iyada oo kambeynkana uu bilowday professor jawaari weli magaalada muqdisho uu ku sugan yahay baydhabo aanu aadin gobolka bay ee jamhuuriyadda barakeysan mainland geesta kale ambassador maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo isaguna xayn wata islamarkaana murugo iyo macluul in badan u shaqeeyey ayaa kursigiisa shaki uu ku jiraa waxaana markii la yidhi xildhibaanadu baydhabo hadday ka soo degaan lama soo dhaweynayo oo kambeyn laguma samayn karo magaalada baydhabo markii ay yeedhay professor ambassador maxamed mursal wuxuu telefoon ku dhuftay uu wacday safiirka Itoobiya u qaabilsan Soomaaliya ee fadhiya magaalada muqdisho gobolka banaadir ee jamhuuriyadda barakeysan ee mainland kaasoona ugu yimaaday hoyga ambassador maxamed mursal uu ka degan yahay madaxtooyada gaar ahaan villa hargeysa kulankii oo habeennimo ahaa kadib waxaa ku soo biiray abdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo loo yeeray ujeeddada maxamed mursal uu u yeeray safiirka Itoobiya ee soomaaliya waxay ahayd maadaama doorashada baydhabo lagu qabanayo mooro ay tahay hal mooro oo ciidamada Itoobiyaanka liiska loo dhiibo qofkay rabaanna soo gelinaya qofkii rabaanna ay xabsiga u diri karaan ay tahay ama ay u diidi karaan si la mida sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan markii tikreega talada gacanta ay ku hayeen la saaxiibka baydhabo 2016 qofkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan ay doonaan qura soo geli jiray ee mooradaasi qofkan la rabinna lugaha laga garaaci jiray sida Malaaq Liisaamow oo kale ayaa mursal waxa uu safiirku kala hadlayay in mooradaasi hadhow aan lagu celinin marka uu magaalada baydhabo tago xildhibaanimadiisa uu raadsado kadibna markii kulankaasi uu soo dhammaaday abdicasiis xasan maxamed lafta gareen hogaamiyaha reedow waxa uu aaday dhanka maxamed cabdillaahi farmaajo iyadoo kowda habeennimo qiyaastii ay ku beegnayd goorsheegtada geeska afrika ee jamhuuriyadda barakeysan mainland xilliga saqda dhexe loo yaqaan kadibna in la dejiyey bay u badan tahay xaaladda
oo mursal loo ballan qaaday kursigiisa in la siin doono, walow shaki badan uu ku jiro maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan helitaankiisa kursiga, iyadoo oo mursalna uu watay xayin uu doonayay in xildhibaanada loogu daro, xayintii xildhibaanada loogu dari lahaa uu ku doodayay marka la iskala yimaado in kursigiisa uu ciriiri galay. Shariif xasan sheekh aadan oo isagu ah madaxweynihii hore ee saddexda gobol lixdii gobol kala gooyey, isla markaana guddoomiye baarlamaan laba jeer noqday, dhumiyey awood qaybsigii digil iyo mirifle, digil oo lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiir maaliyadeed jagadaasi, digilna uu dhaafiyey mirifle uu ku diray isagoo mirifla uu ku fariistay aadan madoobana uu guddoomiye baarlamaan yahay, kadibna digil iyo mirifle oo dhan uu dhaafiyey maanta dirta ay ku fadhido qadar guuleed uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, ayaa isagu dagaal toosa lagula jiraa hadday ahaan lahaayeen kooxda murugo iyo macaluul iyo weliba tiimka reedow reedow ee cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen uu hogaaminayo baydhabo joogo. waana sababta keentay shariif xasan in uu ka gaargaarsado tegitaanka magaalada baydhabo uu aaminsan yahay haddii uu tago in lagu dili karaba. horaan ayay ahayd markii shariif xasan sheekh aadan uu ka kiraystay magaalada baydhabo guri kaasoo uu doonayay inuu ku kaambeyngareeyo xildhibaanada jaalkiisii hawiyaha mucaaradka uu ugu soo saarayo magaalada baydhabo, taasoo laakiin markii dambe gurigiisii albaabada la isugu dhuftay tiimka reedow reedowna ay ku xaarxaareen. qofka ugu dambeeya waa aadan maxamed nuur aadan madoobe, mudane aadan madoobe oo ahaa guddoomiyihii baarlamanka federaalka soomaaliyeed, isla markaana guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururkii weynaa xaqudirirka jamhuuriyadda barakaysan ee mainland r r a, isla markaana loo soo gaabiyo rahaweyn resistance army, ayaa isagu hubanti la-aan ku jooga. waxaana aadan madoobe la sheegayaa maadaama uu fadhiyo guriga sheekh shariif sheekh axmed, isla markaana guddoomiyaha xisbiga himilo qaran ama mas-uul uu ka yahay kaasoo mucaaradka macnihii ku dhinaca, waxaa la leeyahay isaguna kursigiisu qiilqiil ayuu ku jiraa, shaki badan baana jira. waana sababta keentay in aadan madoobe uu yidhaahdo sida la sheegay, haddii kursigaygii aan waayo baydhabo nabad looguma noolaanayo, taasoo laakiin haddii reer baydhaboodka ama mainland keligood ay tahay suuroobi kari lahayd, balse laakiin hadda isla 2016 itoobiyaankii joogay tigreeg ahaa ay beddeleen isla oromo korneyl oromo hadda uu joogo meeshaba aanay ahayn meel soomaali u madax bannaan iyo mainland toona. afarta kursi ee ugu hadalhaynta badan guddoomiyeyaashii hore ee baarlamaanka soomaaliyeed professor maxamed sheekh cusmaan jawaari, ambassador maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan, mudane shariif xasan sheekh aadan iyo aadan maxamed nuur aadan madoobe, mudane aadan madoobe ayaa xaalkoodu meeshaas ay marayaan, iyada oo ay u badan tahay in xildhibaanada mucaaradka ah ee mainland ka soo jeeda 99.9% inaysan soo noqon iyagoona lagu shaqaystay, waxaana jira qaybo nabad iyo nolol taageersan iyo qaybo mucaaradka taageersan iyo qaybo mursal la safan sida xaniife iyo cabduqaadir nuur jaamac iyo oo si weyn waajid macnihii dadkiisu ay u dalbadeen iyo rag fara badan oo ku daaban. waxaa kaletoo jira xildhibaano iyaguna sida borow oo ka mid ah xildhibaanada aadka uu ugu kalsoon yahay lafta gareen, kuwaasoo cabdikariin xuseen guuleed oo mucaaradka ka tirsanaa cod u duubaayo uu leeyahay magaalada baydhabo dhuudhuujin iyo shaqadii aad ii dirtay baan u joogaa, taasoo iyaduna kalsooni darro weyn ku beeri kadha cabdicasiis lafta gareen iyo xulafadiisii xildhibaanadii ay ku kalsoonaayeen. halkaasi ayaanu ku soo koobaynaa siyaasadda sare sabaynaysa aqalka sare ee hadda bilaabatay sida muuqatana ay ku badiyeen qoliyaha murugo iyo macaluul ugu yaraan 35 cod 4-iyo-kontonka halka 19 loo saadaalinayo in ay yeeshaan qoliyaha mucaaradka. su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye, haddii aqalka sare ay ku guulaystaan qoliyaha murugo iyo macaluul ee haatan fadhiya villa soomaaliya, aqalka hoose ee 2,577 baydhabo la geystay qof maqaarsaara, galmudug la geystay qof maqaarsaara, hirshabeelle la geystay qof maqaarsaara, gadana ay gacanta ku dhigeen oo jubbooyinka ay kala baranta
systems.